markii dadku ka gadoodeen arintii badda ee kulmiye talaxumadiisu ay keentay waxa jirtay dhalinyar maalmihii ka dambeeyay mudaharaadkii dhalinyar magaalada Boorama laga ururiyay maxkamada aanan la marin cadaalad aanan helin waxaan aaminsanahay in dhalinyartaasi dulmi ku xiran yihiin qofku haduu dano si aan dhigmiiratadaas isku dhaafin lahayn xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee Soomaaliland ayaa xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Biix uu ku baaqday in ay xorriyadoodu u celiso qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada kuwaas oo uu xisbigu sheegay in xukuumaddu ay xabsiga ku gurtay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Awdal Mudane Roble Muuse Xoosh ayaa sheegay in dhalinyaradaasi ay xukuumaddu ay xabsiga dhigtay aan wax maxkamada la horkeenin siduu hadalka u dhigay dhalinyar magaalada Boorama waxay u xiran yihiin la garanayn oo jeelal ka laga buuxiyay oo wax loo qabteen la garanayn 17 dhalinyara oo 7 dumar tahay 10 inama yihiin waxay u muuqataa xukuumadda kulmiye in ay ka samaysatay gobolka Awdal xabsigii Abu Qureyb ee Ciiraaq ka furnaan jiray ee dadka lagu ciqaabi jiray ee maxaan ku dhadaayay bilaa sharci iyo iyadoo maxkamada la marin lagu xiri jiray markuu Mareykanka ku qabsaday 2000 iyo saddexdii Ciiraaq xabsigaas uu sameeyay qof dambi leh iyo qof aan dambi lahayn intaba waa laga bixiyay xabsigaas waxaan ugu baaqayaa laamaha cadaaladda iyo hay'adda garsoorka inay ka gurmato oo qeyladhaan u dirayo dhalinyartaas oo bishii labaad gabagabo u dhow inay xabsiga ujeedo la'aan ugu jiraan oo guddida nabadgelyada ee gobolka ay xukuntay waxaan u malaynayaa kulmiye iyo gobolka Awdal waxa isugu haray in xabsi ay tahay baa noo muuqata markii dadku ka gadoodeen arintii badda ee kulmiye talaxumadiisu ay keentay waxa jirtay dhalinyar maalmihii ka dambeeyay mudaharaadkii dhalinyar magaalada Boorama laga ururiyay maxkamada aanan la marin cadaalad aanan helin waxaan aaminsanahay in dhalinyartaasi dulmi ku xiran yihiin qofku haduu dambi leeyahay hay'adaha u xilsaaran garsoor baynu leenahay qofkii dambilina dambigiisa in lagu qaado qofkii kale in la sii daayo dhalinyartaasoo waxba galabsan run ahaantii waxay ku jiraan jeelka Baki iyo Boorama waxaanu leenahay shacabka gobolka Awdal iyo dhalinyarta gobolka Awdal kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo talaxumadiisa waynu is dhaafinaynaa mas-uuliyiinta gobolkana waxaan leeyahay nasiib darro ku ah run ahaantii Bara Saab Xasan Ciid oo run ahaantii loo hanweynaa oo ahaa nin gobolkan ka soo jeeday wuxuu isnacsiinayaa muwaadiniinta gobolkan u dhalatay inay gobolkan Bara Saab ka noqdaan durmaanka in badan loo tumay waanu ka aamusnay wadadeensiisa ma socdo wuxuu u eegayay xafiiskii gobolka Awdal meel faraha lagala soo wada baxay oo dhammaan dadka is wada hayaano xadhig iyo cagajugleyn iyo caburin qofkii mas-uuliyad u tagana ay ku hayaan waxaanu leenahay xafiiska gobolka Awdal xafiis odaytinimo ha noqdo xafiis dadku rajo ay qabaan ay ka qabaan ha noqday ku soo agtaan xafiis laga ordo iyuuna noqonin oo ummaddu ay ka geegto oo aanan ahayn meel lagu soo higtay iyuuna noqonin waxaanu leenahay kulmiye waa galbaday hadiita sidii aynu isaga dulqaadi lahayn ayaa inoo waajiba noo ballana xabsi haddii dadku kala adkaanaysiin dhalinyarta Boorama kulmiye waa ta soo aragteen waxaanu malaynayaa inaan haddana is seegayn sida aad wax u wadiin mas-uuliyiinta ugu sareysa heer qaran waxaan leenahay hadday inuu rajaydi ku hadhay waxaad u wadiin gobolka Awdal xaggii oo maxaan ku dhaleen laayda uga dhacay ka soo noqdobaan igu dardaareynaa kuwa heer qaran maynu ku leenahay saraakiisha kale amniga waxaan leenahay oo dhalinyarta aad xukuntay in maxkamad geyn wadadeedii kamara oo maxaan ku dhaleen maxkamada oo golaada dhinaca kalena gudoomiye Roble waxa uu xukuumadda madaxweyne Biix u gadigay innamada dalada ee aqoonyahanka ay ku soo biiray dhalinyarta gobolka Awdal ee isbeddel doonka waxaan leeyahay waxaan ka baqayaa inay kulmiis xajin kari waayo oo bari ereriyado baan yaan uga digayaa qofkii ka fikir tugwaanada in xabsi lagu ridaan uga digayaa qof kasta dalku dimuqraadi buu ahaa yaynu ku ogeyn laakiin waxaad moodaa sistamka kulmiye ee areerihii ka soo rifay dowladnimadii Soomaaliland inuu maarshaal low ku xukumayo gobolka Awdal iyo shacabkiisa waxa kaloon kelmad odhan waxaad arkaysan xalay qoladii milixda iyo toqoshi waxa kaliya la soo saaray waxay ahayd dalkeenu soo saaray xoolaha milixduna waa meel dhaqaale laga soo saaro dowladdu cashuur ka hesho qeyladii ka dhacaysay waad arkaysiin
waxaan oranayaa adkaysta isbeddelkana qayb ka noqda reerta qoysheedow dowlad inay naxariisanayso oo naxariis leh oo idinka qabanaysa ganacsatada milixda soo dejinaysa halkii laydiga dhiri gelinay mashaariic laydiga heli lahaa waxaa laydigu abaalgooday in hindiya iyo wadamo kale laga keeno milixdii aan gamcaha isku qabsano si aan dhiigmiiratadaas isku dhaafin lahayn masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilegteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarle ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121